wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa yahuudda ayaa qiratay in jab xooggan la gaarsiiyey islamarkaasina xasuuq ba-anay u geysteen ururka xamaas in ku dhow afar boqol oo yahuud ah oo garaab ah ayaa isbitaalada ugu jurtay islamarkaasina waxa ay sheegeen in dhimashada ay sii badan karto saacadaha soo socdo dagaalkii xisbullah ee yahuudda oo faraha ka baxay islamarkaasina aad u kululaaday xisbullah ayaa wacad ku martay in ay burburi doonto yahuudda aan ku horeeyay afhayeenka ciidamada yahuudda daniel ayaa isniintii ku dhawaaqay in saddex boqol iyo sideed askar yuhuud ah lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku hayaan khasa kadib howlgalkii daadadka al akhsa ee ay bilaabeen iska caabinta falastiiniinta toddobadii oktoobar afhayeenka u hadlayay ciidamada gumaysiga ayaa sidoo kale sheegay in la xaqiijiyey in laba boqollabaylabaatan qof ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta falistiiniinta ee xamaas intii lagu guda jiray weerarada lamafilaanka ah ee ay fuliyeen kadib markii ay gooyeen xayndaabka ammaanka xadka yahuudda afhayeenku waxa uu intaa ku daray in mid ka mid ahi hadafyada dagaalka ay ku qaadeen qasa uu yahay sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen maxaabiista ay xamaas gacanta ku hayaan islamarkaasina ay sii wadi doonaan sidii ay nabad ugu soo noqon lahaayeen waa sida uu hadalaka u dhigaya wasaaradda caafimaadka ee yahuudda ayaa xaqiijisay in laba boqol sagaashan i shan yahuudiyiin ahi ay weli daaweynayaan kadib howlgalkii xamaas oo ay ku jiraan afartan iyo lix qof oo xaaladooda halis tahay islamarkaasina saacadaha soo socda laga yaaba in ay bakhtiyaan yahuudda ayaa ku dhawaaqday in ka badan kun iyo afar boqol oo ay ku dhinteen rasaasta iskacaabinta falastiiniinta halka tirada dhaawacaane ay gaartay in ka badan shan kun tan iyo markii uu bilowday howlgalka daadadka al aksa dhankeeda xamaas ayaa mar sii horaysa xaqiijisay inay qabteen inta u dhexaysa laba boqol ilaa laba boqol iyo kontan yahuudiyiin ah labayo labaatan kamid ahi ayaa ilaa hadda lagu dilay duqaymaha yuhuudda ay ka wadda marinka kasa waxay xamaas dhimashadaasina dusha u saartay yahuudda ciidamada gumaysiga ayaa sii wada in ay duullaan argoosi ahy ku hayaan marinka kasa waxaana halkaasi ku dhintay boqolaal shahiidayaal ah iyo dhaawacyo badan halka iska caabinta falastiiniinta ay ka jawaabeen gantaallo ay la beegsadeen deegaanada ku xeeran marinka kasa iyagoo sidoo kalena gaaray ilaa tal aafiif caasimada yuhuudda kadib markii ay soo bandhigeen gantaallo gaaraya ilaa laba boqol io konton kilomitir xasuuqa ayay khirteen yahuudda geesta kale la boqolaal qof oo ku dhintay duqeymaha yahuudda dagaalada xisbullah iyo israa'iil oo sii xoogaystay isku dhacyada daanta galbeed oo sii xoogaysanaya wakaalada wararka ee falastiina ee ay waafa ayaa sheegtay in ka badan afar boqol oo qof oo falastiiniin ah lagu dilay hal maalin gudaha axaddii lasoo dhaafay dhanka kale duqaymaha israa'el ee guryaha gaza iyo kaabayaasha rayidka saacadihii hore ee isniintii ayaa ahaa kuwo aan horay loo arag xitaa haddii la barbar dhigo duqaymihii xoogganaa ee maalmihii hore duulaanka dhulka ee yahuudda ayaa weli dhicin balse iska caabinta falastiiniinta ayaa u suuro gashay in ay weerar gaadmo ahay ku qaadaan askarta israa'il ee ku sugan xiyndaabka qasa halkaas oo ay ku dhinteen qaar kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka udhexeeya xisbullah iyo israa'iil ayaa si aan kala go' lahayn u dhacay aada ayuu u xoogaystay waxa uuna ka xoog badan yahay sidii maalmihii lasoo dhaafay oo kale wasaaradda caafimaadka falistiiniinta tirada falistiiniinta ee lagu dilay laguna dhaawacay da dagaalka yahuudda ee magaalada qasa ayay soo bandhigtay waxayna gaaraysaa si shan kun siddeetan iyo toddoba dhimasho ahi kuwaasi oo ay ku jiraan laba kun kontan iyo shan carruur ah iyo sidoo kale kun boqol toban iyo sagaal haween ah ayaa ku dhintay shan iyo toban kun oo dhaawac ah neh reer falastiin waa ay soo gaartay walaalahaas muslimiinta ah dhibaato xooggan ayaa haysta fadlan haddii uu muuqaalkaani ku soo gaaro mar kasta u duceey inuu ilaahay dhibaatada ka saaro walaalahayn falastiiniinta fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa shiinaha oo soo garab istaaga muslimiinta iyo dadka reer kasa isla markaasina digniin culus soo diray waxay yidhaahdeen waxaan garab taagan nahay go'aanka muslimiinta iyo reer gasa wasiir ka tirsan yahuudda oo digniin culus u diray iiraan wuxuuna yidhi dhulka ayaan la simaynaa iiraan ergega gaarka ah ee shiinaha u jooga bariga dhexe master jun ayaa ka digay halista ay leedahay xaalada marinka kasa iyo mustaqbalkeeda welwelka lex ee ku aadan ballaarinta iskahorimaadyada hubaysan ee xuduuda israa'il oo hal dhinac ah ergeyga shiinaha ayaa ku baaqay in xabad joojin deg deg ah la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan isagoo carabka ku adkeeyey in beijin ay diyaar u tahay inay samayso wax kasta oo ay awooda si kor loogu qaado wada hadalka iyo in la gaadho xabad joojin u dhexaysa israa'iiliyiinta iyo falistiiniinta soo celinta geeddi socodka nabadda iyo dhiiragelinta labada dhinac ayuu yidhi safiirka shiinuhu wuxuu rumaysan yahay in xooggu aanu ahayn habka lagu <laughs> xalliyo dhibaatada iyo inka jawaabista rabshadaha waxay keliya u horseedi doontaa cawaaqibxumo oo argosi ah ayuu yidhi masterjun isaga oo aan sheegin israa'il ama dhadhaqaaqyada iska caabinta islaamiga ah ee xamaas isla xaaladani wasiirka arrimaha dibadda shiinaha master yi ayaa shalay oo axad ahayd xaqiijiyay in dalkiisa uu taageersan yahay dalabaadka sharciga ah ee dalalka carabta iyo muslimiinta ee ku aadan arinta falastiiniinta mar uu kadka teleefoonka kula xidhiiray dhiggiisa maleysiya oo ku saabsan iska hor imaadka israa'il iyo falastiiniinta wasiirka arrimaha dibadda shiinaha ayaa carabka ku adkeeyey in beijin ay kasoo horjeedo weerar kasta oo lagu waxyeelaynayo dadka rayidkaahi ee aan waxba galabsan laguna xadgudbayo sharciga caalamiga ah waxa uu sheegay in shiinuhu uu mar walba garab taagan yahay nabadda sharciga caalamiga ah iyo dalabaadka sharciga ee ah dalalka carabta iyo muslimiinta ee la xidhiirta kadiyadda falastiiniinta waan taageersan nahay ayuu yidhi sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha waxa uu carabka ku adkeeyey in shiinuhu uu taageerayo إن ذاتك فلسطينيين تاهل <سؤال> لسيء حقوق ذو ذا الشرع غاه إيو إن قد يد فلسطين لغو سعي ليو دريقة حل <سؤال> نباتات إيو ذا اللوم ريو دا قنقلين تا وحكو أول كاهي إي قرار ذا قولها أمان كي قرمد مدوبي وحاوسي دو كالعرب كوات كييي إن دا الكيسو ديارو يهي إن أسرعو قادو حريرك أوليلي يهي مليسيا إيو درالك كالي إي تا غير النبات دا سلو ودو دا دا النباتات إي بري قدحي todobaadkii hore madaxweynaha shiinaha ayaa muujiyay sida ay xukuumaddiisa beijin u doonayso inay ku joojiso dagaalku dhexeeya yuhuudda iyo iskacaabinta falistiiniinta sida ugu dhaqsaha badan isagoo intaasi ku daray in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladaha carabta si xal waara looga gaaro khilaafka halkaasi ka dhashay warbaahinta shiinaha oo soo xiganaysa madaxweynaha shiinaha ayaa sheegay in xabad joojinta ay noqoto mid deg deg ahi ayna tahay in sida ugu dhaqsiha badan loogu dhawaaqo si looga hortago in dagaalka uu usii fido dhanka bariga dhexe dhinaca kale wasiirka dhaqaalaha yuhuudda ayaa waraysi oo axaddii ku sheegay in ciidamada yuhuudda ay diyaar u yihiin inay ciribtiraan kooxaha iska caabinta lubnaan ee xisbullah oo ay weeraraan iiraan haddii ay, haddi ay furaan waqooyiga ayuu yidhi qorshaha iraan waa in yahuudda laga weeraro dhinac walbo barakaad ayaa u sheegay dheeli meyl oo fadhigiisu yahay u k axadii isagoo raaciyey haddii aan ogaano inay doonayaan inay beegsadaan yahuudda kama aargoosan doono oo keliya laakiin waxaan aadi doonaa madaxa maska kaas oo ah iiraan wasiir barkad ayaa sidoo kale sheegay in lubnaan iyo xisbullah oo taageerto tehraan ay bixin doonaan qiimo culus oo lamid ahi waxa ay xamaas bixin doonto yahuudda waxay fariin cad u tahay cadowgeenna waxaan ku leenahay bal eega waxa ka socda magaalada kasa waxaad heli doontaan daaweyn lamid ahi haddii aad nagu soo weerarto waanu kaa tiri doonaa bariga dhexe ayuu yidhi dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda iiraan xuseen amir ayaa uga digay washington iyo tal avif haddii israa'il ay joojin weydo duqaymaha joogtada ahi ee ku hayso marinka kasa ee go'doomiyey wax kasta waa suurtagal daqiiqad kasta gobolkani wuxuu ka bixi doonaa xukunka ayuu yidhi diblomaasi sare ee iiraan ah ayaa intaasi ku daray in kororka dheeraadka ahi uu yeelan doono saamayn ballaaran calansida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sabskrib saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid